tirada anigu waxaan iska wax beele laakiin walaalkay waxa helo anigu waxaan iska gaajoode laakiin walaalkay ha dhargo nabigeena sal allaw slam miskiidkiisa nin baa ka sara kacay baahi buu nebiga hortiisa ku sheegtay uu yidhi innii rajulun majhuudun nin baahi ay hayso aad u baahan baan helay marti qaado markaabuu nebigu yihi halkaan ii fadhiiso saxaabigu nebigu daruur orod reerahaygii bal wax la quutay inay yaalin iga soo ogaada sagaalkii aqali nebi maxamed uu lahaabaa la soo maray xaasaskii nebiga hal jawaab keliya laga soo helay jawaabtaasi maxay ahayd laa waladii bacaaka bilxaqi maa cindi ilaa maa haweenee kasta waxay soo tiray soo sheegtay tidhi ilaaha xaqa diinta xaqa kula soo saaray baa ku dhaarane aqallada yada baad la cuno afka la geliyo ma yaallaan biyo la caba mooyaane sagaal aqal baad la quuto ma yaallo maxaa yaalla keliya biyo innagana maanta bilo dhan iyo sanado dhan waxaan cuni lahayn innagu haysanna umay dadkii haddana faqri ka baqayaan marba hadduu qofku faqri ka baqayan waa faqiir ogu soo ma annaasu fii khawfi lfaqri annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa sagaalkii guri ee nebi maxamed uu lahaaba la soo maray jawaab keliyaa laga soo helay jawaabtee ilaaha xaqa kula soo saaray baa ku dhaarane baad la cuno aqallada ma yaallaan biyo la caba mooyaane markaabuu nebigu fadhiistay wuxuu ihi war ninkaa martida yaa ii marti qaaday buu maanta yaa ii marti qaadaya abuu dalxa sare kacoo yihi anaa marti qaadaya raac abuu dalxa abuu dalxa reerkiisa waxa yaalla kama warqabo guriga markuu soo galay ninku dibadduu joogaa gubashiibuu u dhigay hal cindikii shay buu hidhnaa aa wax la cuno ma haysaa markaabay tihi may may caruurta yaryar cashadoodii maayna wax kale aqalka ma taallo caruurta cuntadoodii wax kale aqalka ma yaallaan markaasuu ku yidhi ciyaalka si uu bal u yar ciyaarsiiyo seexiyo intaad iyaka ugu tala gashay ninkaa dayfkaa soo gelinaye isagaan hor dhigaynaa daadna markuu soo galeen intaa hor dhignay isaga innaka faynuuska inoo dami oo aqalku mugdi ha noqdo labadeennuna afkaan dhadhaqaajinaynaayo si dad wax cunaya ayaan iska dhigaynaa buu ku yidhi isagu inta ha cune ilaa ninkii dayfka hadduu arko wixii aqalkay allaba in isaga la hor dhigay oo dadkii reerka lahaana ay bilaacuno yihiin ay bilaacasho yihiin kuma dhacayo da inuu cuno markaa si aan u raalli gelinna buu yidhi faanuuska demi isagana waan fadhiisin waan hor dhigi adigii aniguna hee wa arihi annaa naakulu buu yidhi tus si waxaan wax cunayno afka ha dhadhaqaajino ha shaqrayno ubadkii gaajay ku seexdeen saxaabiyadii gaajay ku seexatay saxaabigii gaajo ku seexday intii ubadka loogu tala galeen wuxuu hor dhigay dayfkii adiga iyo aniga iska soo qaad xilli duhurkiiyo qadadii salaadii aan ka soo baxnayo xaafaddii aad timidayo islaantii cuntadii ay nii kala gurtay ayaa laba oday adeeradaayo oo aad filayn baa kugu soo dul dhacay seed odhan lahayd hoteelka tega baad odhan kaugu fiican waa kee waa kaa lacag soo saarayn laynaguma tala geline dee waa laysa soo sheegaaye walaba hoteela maqaaxiyaha taga weli way furan yihiina gaadha waa kee noogu fiican waaba ka naxaynaaba dayfka waa ka naxnaa maanta inagu muminkuna waxa uu hayo waxaa loogu tala galay dayfka wax kula dayfka man kaana yuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu dayfku waxbuu kuleeyay waxaad hayso saxaabigii sidii buu caahbeenka ku seexday waagii markuu beri uu gacanta soo qabtay ninkii dayfkii miskiidkii nebigu keenay sal allahu alayhi wasallam markaabuu nebigu yihi abaa dalxa ilaa nebiga waxyiga ku soo degaya moogta xalaytoola qisadii guriga ka dhacday warkeediibuu nebigu hayaa ya abaa dalxa labbayk wasacdayk yaa rasuula allah weliba saxaabadu cajiib bay ahaayeen markay nebiga iyo dhexdooda ay joogaanna waxay muujinayaan rag waxay muujinayaan aynan baahi ahaynba qosol iyo farxad iyo rayrayn iyo bashaashad bay muujinayaan laakiin markay aqaladooda ay tagaan ee ilaahay baryayaan ducfi iyo fuqaraa iyo waxay muujiyaan iyo tamalluq ilaahay bay gacmaha hoos dhigtaa innagana maanta ninka dhibaato yar ay ku dhacdo halkee laga akhristaa halkee laga akhristaa wejigiisa maxaa ku helay war xaalkaagu ma fiicna maanta ar balaayaa dhacdo lay soo sheegee buu ku odhan war muuminku balaaye ma sheegto kow wejigiisa in laga garto laga akhrista maaha yaxsabuhum aljaahilu
أغنياء بسبب إيه؟ من التعفف بين هيد جاهل نك مقالة مدينة كعصب رميقة صحابة أنا العلم أول هين مقالة مدينة مركوي مادو دورسون ده صحابة باهدة بن آدنك أي كد دورسون يهين أي باهدة ده أي قرصنة يعني قدوه كو قرصنة يام وحلوم ملين يابا إلى هين إنه نمال لعب كو فرديو ملقبنا لعب ماها وحي لعب يهين وحي لقص ليان لعب ماها بل دورسون يهين وباهدة بن آدنك إنه اللسان الحال إيه اللسان القال منا أي كو الشيكتان اللي قفهمه أي اسكت دور أيام بإلى هين ولكن النبي وحي قال وشاك صلى الله عليه وسلم برقاس النبي قال لقد عجب الله من سنيعكما بضيفكم الليلة يا أبا طلحة حليت ولا ضيف كين سنة ضمى موسينا نقبتين إلى هاي بار عليك نقضوا كفر حيب رسولكم يلي برقاس القرآن كسود دقي والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون أنكو هنقاجون معناها آية قدهان وحي نقنكو قوأها أنكو قاجهان كسيحان لكن ولالك يجب مسلم قهي يونا قاجنك قسيحان ورنالو شاء الله نوسو علي أمين ده هذا ولا ليال والله القرآن كبار قاد آخر ستين إيه هل كمانت إنك أتاقن هاي كالأرض والسماء يكو حنو لاذو ولا الكهرد انت اسمي لهين وحي اللغو التربية دي يولغو أبوري ودخن يدين لغا ديجي إن الدين شادو كامل لغو تمدوني ساها إن إيمان كاغو كامل لغو تمدوني ساها إن الجنة هش مدوني ساها نفتا لو حال لجعشا ولا الكهر لجعلو نفتا لو حال لجعشا هاي ولا كاغا مسلم كل جعلو كانوا هنقا جودو لكن ضيف كي هاي يدر أنو هندنتو ولا الكي هاي نولادو في غزوة يرموك صدح صحابي بايكو داوة على سوق قارو نفتو قيق داهش وديك بحي اقرما كمد هابا لي رضي الله عنه مرقاسو بيو بيه إلي سوق قارو بيه اللي وقفتا إلا جالك الله ما هي بيه اللي ورسو أرضي مركو بيه أفكا مركا لودو ويهيبو مقلي كي كشيو يساقونا نفتو أي قيق داهشو أنا كيسك كي دايو نك هبا يقدرنا كابي أهل الجارة كي بالله وقفت هذانا كي نو حوري هاي أنا وامن رون هاي كاكل الله الجارة كي كلا الله الجارة كي كلا ديها كاكل الله الجارة سد حدودي سد النبنيك كلا بيها وقود دور بدي أي أي نفط كم ولا دعدي كمرنا أنا كبن بلي أنا هندنتو ولا الكينا هنولاد أنا هنجادو ولا الكين هاي يدرجو لو شما الزمن كان واسده انو هنولادو كان هدنتو انو هندرغو كان هغا جود وحان هيستو انا اسكلا بوكورن هاي كان وحو هاينا هي انا يغ في عن يهين حول اسكما اوغلو ما تدو نول لا اسكما اوغلو دقال لا اسكما اوغلو نبت جلي لا اسكما اوغلو امن لا اسكما اوغلو عز لا اسكما اوغلو وهي في عنب أبو كله يعني والبا أنا يقول في عنده دين تانو صدام قبته دين تانو وحي قبته وأحب للناس ما تحب لنفسك تكون مسلما بنبي قيدي وحذفت على لجع شهي ولا الكعك مسلم قال لجع لو مسلم قم من أود توصم بالنقني برسولك كايدي صلى الله عليه وسلم إن إسلام لما لا صح نقطه لما يشترنته وحكوهرن إن هذا واحد نفت هذا اللجع شهي وناقو أردن أبدك كلا اللجع لاتو وليبا النبي يقول مورا مسلم كا للناس ذاتك أبو نبي يقول ذاتك اللجع لو ذاتك اللجع لو سادرتين فقينا نخيارتا إلهي جل وعلا نعم بس إسلام لماذا أي أن بتقولي وضن كأكو هاي سنة أرزاق قد وضن كأكو هاي ستان الله ينوزي هذه هو كل شكر إن الله ينقدره سنة دي برد بان ملينا والله بس سنة نيجا مغنا وحب وان كوها ما يابي إسلام بركان بده
waxaas waxa hantii Soomaali baa leh roti waa ku farxayna waan ku farxayna masajidina meel uu booqan uga dhisantahay maanta Sheikh Ismaaciil baa maanta igu lahaa 37kii baa igu horeeyay buu isni oo nimaado 37kii masajidka eerka ku yaalan garan buu dhanaagu maanta nimse miskiid baa ku taala xafadan masajidi madaristi ilmigi quraanki macaahidi culumadi ganacsigi guryihi taqiyo qurbaha ka soo yaacay ubadka uga la soo yaacay meesha maanta inta badan ay maadaan ay diin ka dugsanayaan waa magaaladeena Nairobi weyn xaafada qasatan marka naxmadaas ilaahay hayno adkayo dalkeeni aan ka soo jeedinaa nabadiisa Allah hayno si adkayo aamiin dhahada naxmadaas sidee ku noqonaysa sidee ku ilaashamay alladheena immakannahum fil ardi aqamu ssalata wa atawu zakata وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور بين هيه الذين كوي إن مكناهم في الأرض بين هيه هذان بلك التمكين إن إياك وأن بلك إلهين أن إياك إن تونك إن أن دجنو كأبورنو وحي إلهي أفر خسلوض بين هيه كشيء أفر خسلوض وأسباب التمكين بعلم دليه بلك أعتمادين إلهين التمكيني مانتا ee aqalada inta leegna aan ka dhisanay ee ganacsiga Soomaali maanta adduunka ugu badan maanta halkan ay ku leedahay halkan ee ganacsigaana maanta aan ku leenahay ee madarista iyo masajida quruxda badan ee Ilaahay uu nagu siiyay asbaabta inoo ilaalinaysa bay culimadu leeyihiin markii aayada quraanka la sharxay waxa weeyaan wa afarta khaslawadi aayada ay sheegayso aqamu salata ba ilaahay kuwa dhulka aan tamkiinine dhulka aan dajinay ee dhulka markaan dajinay ee tabkiininaba ilaahay yiri shaqada ugu horeysay qabanayaan waxa weeyaan salaaday ogaan bay ilaahay yiri waatawu zakata zakadana way la yimaadaan way dhiibaan way bixiyaan wa amaru bil ma'ruf wa naqana way faraan wa nahu anil munkar humahana way iska reebaan afar khasladood weeyaan asfarta haday ummad meel joogta ay la timaadaba iyo culimadu leeyihiin ummadaas wax u kordhin mooyaan cid wax ka qaadaysa ma jirto dhulka ayaa iska leh ilaahay baa leh ilaahay ayuu dajiyaa ma taqaana innal arda lillahi yurithuha man yashaa'u min ibadihi wal aaqibatu lil muttaqin dhulka ilaahay baa leh asbaabta dhulka lagu dega salaada ugu horeysa zakada la ilaaliyo xaqiiq oo xaqiiqa la mariyo ku xigta wanaaga ummada loo sheego khayrka dacwada laga shaqeeyaa ku xigta munkarka ummada laga reebo laga suuliya ku sii xigta mana kala hareen afarta khasladood asbaabu tamkiin arka hantida inta la eego wadankan aad gashateen waxa ku ilaalinaynaa culimadu leeyihiin salaada salaadi waad haysaan allah inii siyaadiyo kullu zakatan waad bixisan baan u malayn insha allah dhahada zakatana bixiya hasilu amwalakum bil zakabu nabiy xoolihii naxirsi xig waxaad uga dhigtaa buu nabigu wuxuu zakada xoolaha zakada laga bixiyay barri iyo bad iyo barri iyo bad kuma lumaan balay hadaan ma qasho xoolo dayacmay oo gubtay ama lumay waa xoolo xaq Ilaahay lagu leeyo aan lagu ilaalin xaq Ilaahay lagama ilaalin markii horeba marka damaan ashraan shadaan doonayna rabbaniga inaan gallo hadaan doonayno waa inaan afar taasifa la inaga hela salaadi zakadi daawadi daawad way nagu yartahay laakiin reer Nairobi culimada umbad ku deeseen daawada daawada culimadu ay hayaana waa tii raaqibinta dadka khayrka jecla ee khayrka jecla bay hayaan daawadoodii oo baraarujinayaan waxbay barayaan laakiin inta maanta muslimiinta masajid iyo culimada ku xiran iyo inta ku xidhnayn ima badan arriyama badan maanta masjid ka sheegay dhuhurkii in abaan ya gabad muslimada ay is caashaqeen gabaduna gabad fiican bay ahayd oo ninka iska ilaalisay shardi bay ku xirtay tan islaam oo islaami buu abaheed iyo dadkeegi bay u sheegtay ninkii uu islaamay markuu hooyigii diyaarsado deelay aroos baan gabadha la hooyo ayuu abaheed la kaftamo wuxuu ku yiri waad islaamtay hal maalinna masjidka kuugmaan markina sidee ku dhacday wuxuu adinku markuu dhaco jawaabta waa iska fududahay waan ku sheegay adinku markuu dhaco muslimiintu in la masjidka soo gashaa in la banaanka ku hadhaagu
waliba inta banaanka ku hadhaysa badan buu marka inta soo galaysay tirada yar aanu kuma biirine inta banaanka joogtay tirada badan la kamid ah ugu tiriya kuwa ugu keyo soo waaqac ma hadalkaas waaqac suma marka culimadu daacwada ay wadaan runtii waa daacwadii dadka khayrka jecla marhaba jazaakumullah waxay naga maqan marka daacwada leer daacwatu ghayr raaqibin dadka aanan khayrka jecleyn ee culimada aan ku xinneyn ee masaajidda aan ku xinneyn daacwadoodii baa naga ka gaabinaynaa jabuuti waxyaabaha ilaahay noogu nacmeeyey waxaa ka mid ah iminka afrikada afrika ininka naga sixiga annaga soomaalida dadka af soomaali ku hadla maanta dee halkana ugu sokeyso degan tihiin halkaa wixii ka sagey waa qaaradda afrika wax la galaayo jabuutina waa jasiirat alcarab aan qarka ku hayna annagu laakiin ilaahay fadliga waxaa nii sheegay jamaacadada jabuuti ka baxa waa jabuuti oo isticmaarsanayeen faransiisku boqol iyo in ka badan oo dadkiisa lumiyey maanta dhallinyarada reer jabuuti haddaba aani la hadlaayo niger jamaaca ku maqan niger waa niyami way ka soo warbixiyeen waxaan u tagnay bay ku leeyihiin tuulooyinka qaarkood dad boqolkii boqol muslimiin oo salaad baan tukanayn oo maxaa u tukan weyda marka la yidhaahdo annaka sheekhi awliyadeedaa naga tukato lacagta siinaa jamaacad baa ka soo warramaysa hadda jamaaca ku maqan senegal waa lamid waa lamid dad baa waxaa aaminsan sheekh hebel baa iga tukada aniga waxaa kugu tukadaa xajka uunbuu tegay intoo lacagta ka bixino salaadda xaramka lagu tukado waa boqol kun soo lama odhan haa laba bilood ma ku ictikaafi uno shan kun oo qof isagaa ka qaaday salaadoodii bal ka warramaysa mali senegal niger togo benin ivory coast burkina faso guinea conakry intaas wadana nin sheegaayo jaamacadada reer jibuuti way ku baxaan senegal hadday joogaan niger hadday joogaan tanzania hadday joogaan burkina faso jamaaca hadda u socota uganda jamaaca u socota burundi jamaacaan u dirnay maalin dhaweyta u tagtay dadkaasi weliba dhallinyarta sidaa u baxaysa nin sheegaayo dhallinyar diin dhigatay hamoodin inay yihiin may waa dhallinyartii iskoollada jaamacadaha faransiiska ka soo baxee dhaalku u talagalay inuu lumiyo ayaa intay ilaahay dacwaddan uu siiyey ayaa intay culimmada ay ka maqleen intay qaadaan bay waddanka adduunka la dhex marayaan ummaddu maanta way gubanaysaa ololba ka baxay maanta ummadda aan gaadhno oo insha allah raggiina akhyaarta ganacsatada insha allah dadaalka diinta inukuna qaybtii nagaga aadan ka qaata insha allah dhahada yaa uu diyaar inuu ka qaato qaybtiisa allah inagu aafaro allah inaga aqbalo bishan sebtembar aakhirkeedana ijtimaaci hargeysaa jira oo 23-ka ka dhici doona usbuuca dambena mu'tamarkii ayaa dhici doona halkan kala hore lagu qabto culimmadu hadday u socdaan maantadan culimmadii u socotay maantayna la qadeeyeenoo caawa ay baxayaan marka dadaalkaa diineed innaguna qaybteenagaga aadan ha ka qaadanno waqtigeenna ha bixinno dacwadda waqti ha loo soo gooyo war dukaankaaga iyo meheradaada haddaad waqti u samaynin ma iswadaya dee tijaaratu diin marka inay iswada sidee ku socotaa marka soo in dad waa inay diintu yeelato soomaa marka insha allah dhaqaalaheenna maalkeenna waqtigeenna inaan wada bixinno jamaacadda dacwadda tabliiqu horta dhaqaale ma qaataan ogaada anu dhaqaale inaga dooni mayno waqtigiinaan u baahanahay inaan na siisaan ninka taajirka inuu bixiya maxaa u fudud ninka faqiirka inuu bixiyana maxaa u fudud isagana soo sama kala jeedi haddaba markaa taajirka waxaan idhahnaa waqtiga bixi ila waqtiga kugu qaali adige faqiirkana waxaa la yidhahdaa lacagta kugu qaaliya soo maaha lacagtaad jamaacadda ku raaci lahayd adigu soo qaado reerkaagana masaarifta uga kaalay marka insha allah dadaalka han ziyaadinno ducadana han badinno allah inaga aqbalo hada wabillahi tawfiq wa sala allahu ala nabiyina muxamed waan ducayn doonaa sheekha hadlay waan ducayn doonaa insha allah bushaaro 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 haddii safar loo geli jiray barashada qur-aanka hadda waxaad ku baranaysaa qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo dugsiga onlineka ah ee barashada qur-aanka kariimka iyo shareecada islaamka duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada qur-aanka kariimka ah iyo higaada culumta shareecada islaamka tarbiyada awlaada iyo luqadda carabiga haddaba isqoristu waa ay socotaa hadan horowga wixii faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashadda kaaga muuqda hamoodaanina dugsiga onlineka ee barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada ee daaru hijra